بيس وبارد استراحة لو روض وما دعد عسنا حد يأذى رك تروح دمنا يو نفط كب حيس أو قرمية وأنا أذكر تودو قتاي إنه الروح عن الروح بنتي هي أو ما شك كب حيد وأنا أدوك كتري إنه يهي إلى دو قتوي يعني يتبي ما أنت وحي كتري سأدوك هو يبربر يسا وحنا مرينا يا ضدك أنت بدل براه بالشدة استعمال الصوماليين يتبي يعني بتي ملول ببهج شو يعني أما عيني بس ضدك الصوماليين سدي أجلس يتبي إن إذا عن ما أنت قوة فرحسيه إن يتبي ملول بس عنا سمعت وعفرتي جدا بيسير ما أنت دول كيني قيمنا قاضي شعب كين حصولي ولين كوهن ويني إلا جوتي إن قبضته إن المحدة إسكراع عيان TBRF ودول كودي ما أنت لو حيستوي صوكش TBRF تاسع وحلو فرحة إننا دين الصومالي نح وحفي عن إنه أغلى جند يدمير كين يو الدنيا دين إلى ولا شقي صو إن إنه أفكنا كنا دعنا الصومالي بانو ما يو الدنيا بانو ما يردول كي يدد كي يجا بانو ولا تعال لحي إن إنه ولا ندعنا حالتي أن ضل كين يدد كين الكود بده سله إن إن نسلف هم وينو نسلقر وينو وإن نجو خلاص عنه وأنا سيب درين تهذا لك هرتي تبي إن بربرس الله وكل دقائق ويهود كل جورتي سام ود كي أخوه بانه هو هرتي تبي إن الدب سونا لني نلو الو كل جورتونا إن تي نولات يا صاحرة ما كاتت كسب عليه دو حفي عن إنه الدمير كودو شقيو أغل كودو شقيو ومدح كودو أي شقيس وحجرت كودو ولا شقيانه علم أودو كودو إيو ضد كودو بالشديه النالي إن لا ولا شقيو ولا إلى حور عدوي إنك لحي عدوي إسكو كين دلي عدوي أردت تدير حني خاصة قبل لما معه هي قبل أي سجع إن قبتي إن كل لمني دول كين يدق كين يدي جين بقى إن الله ما أنت إلهي بقى لحدود يسقى طلعي ورأمضا يضل كان سدال يسقى كان على لوب الدهرية أمضت راه هو أغلى قلبة بل لوب هي ولي بكون ما ضحر يه ما أنت بيش تجوع إن بلا بني إن نقص عين نايو إن سحق حاجة نايو أو أما قوة دولة ديجا كصومالي تجوع لا عيا عيا ما ضحر كع أما قوة كله حرت على عيا عيا ما ضحر كع أما إسماعيل لوب الجيل يضل كان تجوع تيو ما أنت تجوع بل عيا يوم ميل والبمعارضة يضد ذلك وضله سيد وحلاه وذديد أو إسكو وضح يستو أم ذا حيسكو وذدي كلمة وايو أنت بدن ضدك وحكا وضح يسلح على أم بك وضح يسوق سيد وحلو وذا وناتية أم بل لا يهي تاسم بلك لا يهي ولا سلا أفكر لا يهي وضد وحنا نقول نعم الحل قدر ريو كل كن يكو معارضة دي أنت كبضت مركز البحمان يا فحمة يروح ضدك شيء عدوي وموذي إن إنكوا كلا دي بناي ومبدت بدني نقف في هذه السنة يعني مركز هذا عفرتي هو حنحنا هذا هلك وحيس وقرقرة يا مركز وهذا اللي ماذا يروح يس وقرقرة يا على كم عفرت أسرية هذا ساعد إن هو جود ويجي ضدك الصومالية دي ضدك عفرتها أنت بدت سيد الله يقش أقوس أسوي منه وحلا يشجع إن مسلميه حتى هذا مسلم تاعي إن المسلم نبى هذا كله قطعه دول كاجا كله قطعه الدين تاع هذا كله قطعه وطاقن كاجا يروح كاجا أهم سنة تبع في عن إن الدين تكوتير تاعه سطوه مربك قال قصوا عليك سدوا الله قصته سيد ورفكي ونصيب دري تاعه لك ما أنت واحد صوج عشان دول صوماليات واحد حسق دين هو يجي يبطن ماتيا وترى هندتك الصوماليين أنت يا الشباب دجال ككل كيران إن دول كودي يدق كودي ببوم إن دت كودي حسق نبات لاهي إلهي ما أنت ميل إذا كي إجني بودي كسيجي حتى ساعدا حبض بعد كسرعة شلي لباتها كلا إذا كسوق عادي تي بي ألف إنتي أي ملتري جني يتوبي أحمد إذا كقر قاطي هلاك يا شاب يهوب يا بابا إذا كسوق عادي ما أنت أنا عدة دس لس سنة وريهني إذا كصوت هذا طي قبل كيني بقولك حد كهاي إنتي أدوات ورنا إذا كسوق عادي إلا قلبت إلا ساعدا أنا بالله الله يوم حبض إذا كسرعته و TBRF وقالع أنت بدل سيد اللي جوه نفسي أقوم ضد الصومالية ده كذي دي سين يهو يوي كي يوم ما تدي هذا السوق سين أصل هاي ده ضد الصومالية أنت دجال في كوتشي ده ضد كود كفاية إذا استه تيبا هرت إلى هاي نفسي وإلى هاي دبر كيد كذا كأنه دبر كيد كذا كشيء ما نتكوب باب إضوطان
تدك واحد دراسة دي إرهر قلبيتك بواد ويدو حتى مدة أن حتى السنة كبرنا وحي صاقرين وحي على حد دبر جيدون كد دبر جيدون الدول كأم ذا حد دبر جيدون إن أفريقيا كتهاي جيس كأفريقيا هو دبر جوي سبالي كل تدك ده وحي على بدن بسويديين سبب تلاقو دبر جيم حي تاي مطران يربا حي سب وحي على كلا كيرة وحي على كد دبر جوي أيه وحوي dadku inta badan afartu waxay u badan yihiin awaan aanu go halkaas meel xadka ah oo marmaray way afartu deganay waxaan arkay dad qaqaawan oo mudh dad qaqaawan oo hadana luuleeyay waa muslim oo qaqaawan marakay waxaan arkay gabdho inta yar hoos u marad ugu xiran tahay oo naasahan iyo intan iska qaawan hadaa sida uu yeeto oo ku qosasho dilla ruux bilow aadmi oo waxan baad aragtaa awaan ka arkay haddaad ku qosasho tuulada ugu horeeyay leeyihiin bi kuu sheegaya kuwa cawaanka ee raggee ee jooga oo odhanaya ninkani wixii ugu qoslaya qaawanideyda waana dhaqankooda iyo sifahooda weeye markaasay ku dilayaan marka hadaba dadkii cawaanka ahaa ee gaalada ahaa ee dadkii gaalada ayaan odhanayna waxa laga yaabaa dad badan oo muslim oo diinta ku dhaqmo caadi ah inuu ku jira laga yaabaa dadkii hadaba cawaanka ahaa ee qaawanaya dadka geeska afrika iyo adduunka baa wax ka qoray reer galbeedku waxa sheegay inay dabar gooyi doonaan markii wax la soo weydiiyay waxaan noqotay tala xumadan maanta ay afrika ku jirto iyo dagaaladan iyo waxyaalahan ku soo socday taasina ku dabar gooyso hadda waagi dhaweeyday dagaalkii hore ee dhacay way ku dabar gooyeen takri in afar way ku dabar gooyday dagaalkii kana maanta way ku dabar gooyi doontaa dagaalkan waxa hoggaaminayay أفرقه يا أبي أحمد إسماعيل عمر قال لي ضد كشبوتي شوق أنا ضد ما أحبه فرنتي ليق لبا ما عفرتي كشبوتي شوقتي ولا صوص عري حوقي دي بقول كيف سقاش ولا صوص عري حق أنا نوك عنا بللي ها ما حق هذا كشبوتي أنت لاقه حق يا رتريا هم بحق اللي قصوا وريدي أما حق بيب سراكي شو دي يوم دحدو دي شوقتي كشبوتي بكترتي اسماعيل عبيمه نك اللي يداهو افرقه وخه اوو بلان قاداي انو نف iyo maal wax alla wixii eritriya ay kari karto inuu ku maal gelinayo afar si dalka jubutina dhinaca loo qabsado en dalka en dadka soomaaliyeedna looga xasuuqo ee meeshaas looga dabar gooyo jubuti horta abi axmediye isagu wax isku ogaayeen ina gobolka city la qabsado dhulka soomaaliyeed ee xaggaasa ee difaacan uu ahaa jabuuti difaacan uu ahaa dowlad deegaanka soomaalida in halkaas afarta eritriya iyo ta jabuuti iyo ta etoobiya ay hoggaaminayaan abi axmed iyo ninka la yidhaaho afurqe ina dadka soomaaliyeedna lagu eego sidii yihiin dhulka soomaaliyeedna lagu qaato haddii la xasuuqo karana dadka la xasuuqo lagu dabar gooyo taasay horta go'aansadeen tiina waxa ka soo horreysay ta ilaahay ba ka soo horreysay qofka bilow aadmigihi adigaaba ka soo qaado wixii aad damacday ee jeclaysato ee naftaadu hollato ta ilaahay ba ka weyn marka waxa ka soo horreysay tii ilaahay ba ka soo horreysay hankii iyo himiladii ay lahaayeen ee la doonayay geeska afrika inaan dadka soomaaliyeedna laga tirtiro dhulka soomaaliyeedna la qaato shidaalka ku jira soomaali state iyo ka iyo dekedda jubuuti ee marsikaana la isku dhuuqo filinkii la rabay ee gorayada ahaa ee beenta ahaa ee filinka gaalada ahaa ee la soo abaabulay ilaahay baa wixii oo dhan dadka soomaalida ee sirmaqaba ah soomaalida waxay tidhaahaa sirmaqabe allahu maqan dadka soomaalida ee sirmaqabaha ahee intooda badan dadka madaxdii ay iska hurdaan ee dadka shacabkaana haasaa waxa beenta iyo dhalanteedkan aan si cuni lagu hasaawinayay ee mar walba dadka gaaladii waxa u sheegaan oo dhalanteedka unaan inta badan iska daawanaynay adeertii ilaahay baa wax walba ka weynaadatay iyo dadka muslimiinta ee la doonayay dhulkooda iyo dadkoodaba in la dhaqro maanta wasaaradda Itoobiya iyadii oo hadda Itoobiya gubanaysa oo afarta dhan ay xabadu ka socoto markii dagaaladii ugu faraha badnaa ciidamadii militariga Itoobiya ay ku jabeen anigu ma rabin inay hadda durba jawaan ma rabin waxaan rabay in muddo ah inaan la kala guulaysan oo naf iyo maal bal isku waayay Itoobiya taasaan rabay dadka soomaaliyeedina boqolkiiba sagaashan fikirka aan qabay ee soomaalinimada ee dalkayga iyo dadkayga jacaylka ah iyo cadowga dalkayga iyo dadkayga nacaybka ah
ومضى صوبالي تاسا إلى وضا قطايا وكان بدأ يسرناه مركا دقال الذي يقول فرحة بدنايا شرائية مانتا إيا عاوية ساعدا بهذا الصعودة يبدأها انتكريدا إيا قبل كأحمارة إيا ماشي اللي يسكوها يستي إيا كان هاد عفرت الصعود قليا الصعودة انتبا يضو انتي بصعودة بعد شبهدي حرين تأرمية أيضاً الله أقوص هذا الدولة اللي هو أقوص هذا أرك أرجع بحس ده بأيجون صعدة من لواء ولا صعدة وحنا هو الشركة وهي كوه والبو إسكو شقي مركز شقة بلا بيار وين اللي يسوي ويسي سل اللي يساعده الله يسوي بركة تاره مركز أيجون هو حوش يجين شبهدي أرمية إنه الدجال كي صعدة ولف في عن أي كجارين دولة إن مصر يتأرين تال إن السودان iya dad badan inay dabada kaga riixayaan in dawladdu burburiyo oo dhabarka laga jabiyo markaas iyaguna jabhadii oromiya waxay ku qaadeen dagaal wax alla wixii military ah ee jooga dhulka oromiya bay dagaal culus ku qaadeen mar dhaweyd meesheedan waa soo dhigay waad aragteen qayb ka mid ah inkastoo qayb badan aan hayo aan rabo in aan hadhow soo dhigo dagaaladii ugu faraha badnaa bay ku qaadeen military wax la qabtay iyo wax la dilay bay ka dhigeen military Ethiopia militarygan Itoobiya ma aha militaryadii hore ee taqaaneen ma aqaano anagu wax ku dhacay da ruuxu markuu dhimanayo oo sakaraadka yahay mowrootul qafluhu oo haysto si uu baa lagu qaboojinayaa oo baxda lagaaga qaadaya militaryga Itoobiya waxaa laga qaaday baxdii qadarka 700 kun oo ciidan oo meel socday ama jabhadii ay qabatay ama kooxdii argagixisada ahayd ee TPLF ay qabatay ciyaal yar yar intay buuraha kaga soo dhaadheen madax aan gacmaha saaray oo hubka dhulka dhigaya dalkaysi waxaad arkaysiin oo iyagana aan mar dhaweyd halka soo dhigay military Ethiopia oo iyagoo meel ku dagaalamaya ba waxa la gooyay buundadii ay soo mareen baa la qarxiyay gibigeedii oo dhulka la dhigay buundadii markii dhulkii la dhigay ciidamadii TPLF to ay buundadii dhulkii dhigeen ay military arkeen inay buundadii la gooyay raggii gaandheriga ahaa ee quriga sidaa dabada u haystay eriday baabartii intee madaxa qabsadeen bay uuhin iyo qaylo afka saareen wabaay dhaheen marka waxay u eegtahay tani maanta inay tahay xaraatidii ugu dambeysay ee Ethiopia dalku markii uu sidan oo kale uu dal guud wada yahay oo wax kore oo dal guud u wada yahay haddii dalkaasu isagii oon lahayn jabhad gaar ah oo ummaddu ay ka midaysan tahay aan lahayn oo sidii qoomiyaduhu kala ama gobolaysi oo kale u yaala qaybo gaar ah la bartilmaamay sida uu leeyahay waa la weerarayaa oo gacanta la saarayaa way burburtaa uun dal walba oo dalkiisa dib ugu soo noqdo oo dagaalo isnoocan oo kale ay ka dhacaan mustaqbalku wuxuu ku dambeeyaa burbur buu ku dambeeyaa marka dadka soomaaliyeedu Ethiopia way burburtay kii jeclaa iyo kii nabcaayooba wallaahi wabillaahi watallaahi Ethiopia inayna dib isugu soo laabanin inay u dhammaatay marka dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa weliba dadka city jooga waxaan ugu baaqayaa ama dowlad deegaanka soomaaliyeed jooga ama shacabka soomaaliyeed jooga Djibouti waxaan ugu baaqayaa canfartii hadda waxa ku socda dagaal dagaal waxa ku socda sida roobka isaa isugu horayso oo waxa la wixii dadka soomaaliya shalay qashay ee dhulkeenna soo galay maanta waa wax dhintay iyo wax roob ku socdo oo xabad ku jira weeyaan marka Soomaali walba oo ama Djibouti jooga ama dowlad deegaanka Soomaalida jooga ama xad ka hore ee city jooga waxaan u sheegayaa inaad quriga qaadataan soo celisaan cundhufiya cadayd weel kala guurayay inaad nololowba inta aad dul iyo dhaqan inta aad dul leedahay inaad dhulkaaga taa ka bari ka maalin in cid kale kaaga maqnaanin oo beri markay Ethiopia la kala food qaaday ee nuulba intiisa ku eegaado inaynaan beri ka maalin dalkii oo kala googo'ay inaynaan qoomiyad dal isugu soo noqon inaynaan dalkeenna isku qabsanin taasaan ummadda Soomaaliyeed faraya shacabka reer Djiboutina guud ahaan halkan yar baa ka faraya ama haddii khaas ahaan ba aan sii ilaaho beesha Ciise halkan yar baa ka faraya aad ii dhegaysta beesha Ciise anagu intii aan ka aqaanay dadka Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato weliba gobolka dhagaxbuur oo ku dhashay ha noqoto ama dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan ha noqoto ama dhulweynaha Soomaaliyeed intii aan soo dhaxmaray ama aan la soo dhaqmay ha noqotee
دتك الصوماليه دتك او بدن ان لا سو دقمي waxay hayeen ciise hayeen laashan ku soo barbaray ee ku aqliyeystay ee ku indha kala qaaday ee dadkeeda sida fiican u aqaano waxay hayeen ciise hayeen ama jibuuti ha joogaani ama dir dhabahayo sitiba ha joogaani dadka ciise hayeen dadka ku soo barbaray oo aadka u aqaano ciise hayeen ciisana hadda ku hor kumaana aqoonin anagu ficil xuma kumaanan aqoonin dhiig darro kumaanan aqoonin kumaanan aqoonin dadkoodii oo la qalanayo inay dusha ka daawadaan kumaanan aqoonin haddii uu qof siyaasi xumaado oo ama ismaaciil cumar geelo xumaado ama madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka uu xumaado ama uu xumaado aadan faarux kumaanan wadin bulshoweynta ciise inay sidaa wada ahaato oo dusha laga daawado shacabkoodii oo baaba'aya iyo dhulkoodii oo la qaadanayo iyo marsinkii jibuuti oo loo soo socdo oo afarta dhan la doonayo in lagaga yimaado inay iska hurdaan oo dusha ka daawadaan kamaanan eegaynin beesha ciise ee weliba degan jibuuti waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada ah dadka aqoonyahanka ah dadka culimo awdiinka ah dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah inaad iskaga kacdaan fadhiga oo ismaaciil cumar geelle haddii uu gardaran yahay oo dadkiisiina la xasuuqayo dalkiisiina lagu soo socdo inaydan ka yeelin oo tiraahaan adeer waxaan kaa yeelin bayni adeer dadkanna waad badbaadin kartaa ummaddana waad kala qaboojin kartaa hadday ugu sahlan tahay haddii kale adeer dadkayaga oo dadkayagii oo la xasuuqayo oo hortayada lagu xasuuqayo oo kuwa guryaha nala jooga ee dalka nala joogaay ay xasuuqayaan oo halkan habeen iyo maalinba hub iyo sahadba looga qaadayo ma daawan karno inaad tidhaahaan baan shacabka ciise guud ahaan uga dalbanayaa. Marka walaalayaalow, Itoobiya way burburtay. Itoobiya haddaad jeclaydeen iyo haddaad nacaydeenba way burburtay. Anigu waxaan ahay qof muwaadin ah oo Soomaali ah. Soomaalinimadaydan ku dhimanayaa, Soomaalinimadaydan ku faanayaa. Inaan Itoobiya noqdo oon xagjir noqdo oo weliba ama aan axmaara taageero ama TPLF taageero amaan oromo taageero amaan afar iyo nijaaso iyo dhashay taageero adeer habeen xalay taga weeye waxaan ku faanayaa soomaalinimadayda waxaan ku faanayaa dhaqankayga iyo diintayda waxaan ku faanayaa dhulkayga iyo sharaftayda ku faanayaa marka inay taaka ummad soomaaliyeed ay leedahay ay cid qaadato habeen xalay taga weeye waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka soomaalida iyo dowladda jibuuti iyo guud ahaan soomaali weyn waxgaradka aqoonyahanka culimo awdiinka guud ahaan bulshada soomaaliya shacab iyo madax iyo minjaba waxaan ugu baaqayaa maanta aqli ilaahay idinkala xarhimooyo wax aqli idiisu korrimaayo waanad aragtaan Itoobiya waxa ka socda mucaarad iyo maxaafid iyo waxa qurunimada intaan iska dayno iyo reereebalcayg iyo hebel ku dhega intaan iska dayno in badan baynu iscayno inu qurniyo wax walba aynu ka soo dharagnay maanta Itoobiya way burburtay sideenu uga tashanaa weeye xaaladdu Itoobiya way burburtay sideenu uga tashanaa xaaladdu weeye kuwa madaxda ee dowlad deegaanka soomaalida war haddii aad wax kala garanaysaan war haddii aad naftiina ama ka naxaysaan ama ummaddiina ka naxaysaan ama sharaf iyo magac in un aad leedihiin war isqabta war Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenkan iyo dhammaan dadkan madaxda ahee meesha joogo war ruuxooba ruuxii aad aqli ku dhaarto ama ruuxolaba ruuxii aad saaxiibka la tahay isku fiican tihiin halaysu diro oo dalka iyo dadka hala badbaadiyo Itoobiya wallow bille oo talle inay kala dhaqaaqday haddayna kala dhaqaaqinna in badan in layscuni doono maanta dhulkeenna waxaa jooga xabashiba hadda jigjiga iyo gobollada oo dhan sidaa u qooban kuwa noocaasna waxaa leeyahay Itoobiya waad aragtaan nin waliba dhul buu leeyahay iyo baru ku dhaarto iskaga baxaba leeyahay dhulkayga haddii kale adeer brika maalin rag ciilka wada dhergay hooyooyinkoodii ehelkoodii aad wada qalateen baa qoomiyad ahaan iyo dadkaad ka soo jeedeen shada dadka iga qashay baa brika maalin idinka idii qalan doonee intaas fayoodihiin ee nooshihiin inta Itoobiya sii hayso nin walba qoomiyadaadi orodo ama difaaco ama kuwa kale ee saysataan orodo la dagaalan ama naftaadaba brika maalin ehelkaagu meel ay dad ku dhimato ay kugu aasanayaan magac iyo sharaf ku leedahay orodo aad baan leeyahay iskaga baxa guud ahaan Soomaali Galbeed ama Soomaali Isteed taasan leeyahay dhammaan Itoobiyada ku jirta Soomaali Isteed guud ahaanna waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ama ururka ONLF ama ururada kale
أما مامولك الصومالي استيت أما وحجرذية وقال إيو تد إن ده هلا بين هلا إيرتها حتى يقدم بيانه قبل كذا سوتشي ده نولي هذي جيران وروحي هرا يقولون كيني مدمر كيني هرا ورنا وين وراكني وحن يسوي سنين نروح ولا بوحة توسي إيو كايجا توصني يكاجا قالوا عني وحي على الروف فرس وقتها باهين وحصص عضا يا ذير تاكل بدوين مال قري قبرية وقول لي حتى دين عمك قتشت أسكير دكور marka dambe dabkii baa ku soo gaariyo meeshaas aad ku qorbin oo ku dhinaf bihi doonta ummadan iyo dalkani maanta badbaadi u baahiyeen kii shanay oo nafta soo hayay intaas oo sare soo halgamayay ee kii ehelkiisii iyo waaxyihiisii iyo dadkiisii uu jeclaa oo dhan ku waayay iyo dhamaan dadkii shacabka ahaa ee muwaadiniinta ah maanta guud ahaantood tala u gudboon maalin walba haddeen saas ka daawano fursadahan horta sanadahan dambe ee Ethiopia dhexdeedu ay degdegalebaysay inoo soo maray horay dib horay horay weligeed inoo maayna soo marin da'da aan ahay weligeed maanan arag Ethiopia oo Soomaaliya Allaho qofka Soomaaliga ah ama ur oona lafa ku diri ama ur Soomaali galbeeda ku dili ama jabhadihii hore ee Soomaaliya la shaqeynaysay dowladdii hore ee Soomaaliya la shaqeynaysay ama Al-Shabaab baa tahay aduu magac walba oo Soomaali lagu dilo mooye qof Itoobiyaan oo Soomaali weligeen naxariis u haya weligeen noloshaydi ma arag daad aanahay gobolkaas ay gubaysatay waa ka soo jeeda dadka Soomaaliyeedna guud ahaantooda ee gobolka ka soo jeeda ama kuwa xorta ah Itoobiya weligood waxaan dhibaato ahayn oo fool xumo ahayn uga meenaya manin marka hadii Ilaahay uu fursad ku siiyo uu mar labaad ku siiyo uu mar saddexaad ku siiyo adeer khadarkaba marka marba la arkayo marka aan ruuxa bilwaadmi uu gartaa ama uu garan waayo saas oo qadar kuma kaaga tagaabay Soomaalida tiraa hadii maanta fursad la garan waayo shalay la garan waayo waxaan u maleynaya bari ka baan inuu tuko hindaa in kala wada bixi doono oo ki mucaarad ahaa iyo ki muhaafid ahaa iyo ki halgamaa ahaa iyo ki muwaadin ahaa iyo dhaarsana ahaa iyo kan maanta meesha jooga bari ka baan haadki un bay iniga wada dhirgi doono tala xumaynu u dhiman doona inaad tala xumo u dhimatana wax ka nasiib darro oo ka fara badan ma jiro maanta dowladdan Itoobiya ee maanta dhabarka ka jabtay ee ciidamadeedii boqolaalka kun maanta la qabtay eed moodi sidaxdad xamaaliya unaad moodi sidee marka ciyaal yar yar sida ugu soo baxaan madax xun gacmaha saaranaya oo hubka dhigay eed moodid xamaaligii intii aad dirir dhaba joogay baa waxaan arki jiray tareenka dirir dhabo baan inta badan tareenkaas aan tagi jiray oo islaan habartay halkaa joogi jirtay wax kale soo dadajin jiray tareenka xamaal xamaal baad uray saayo hal bilyan oo ruux oo tareenka dir dhaba joogta baa kugu soo yaacaysa dadkan waxaan sidii hadda ciidamada military ee Itoobiya waa